gumaysigu hashuu naga dhicin gurayay raadkeeda ku yaal iyo ku yaal badan hashii kama aanu diiday goobtay istaagtaba hashaan joogay garabkeeda. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Halkan waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta xorriyadii iyo halgankii loo soo maray. Waxaan ka horeyn doonaa halgankii gobonimo doonka ee ummaddii Soomaalida. Gabaygaasi waxa uu odhanayaa, gumaysigu hashuu naga dhicin gurayay raadkeeda ku yaal iyo ku yaal badan hashii kama aanu diiday goobtay istaagtaba hashaan joogay garabkeeda guuraha habeennimo hashaan gebi walbow jiidhay gaashaan dhigeedii hashii galowgu eedaamay hashii geedankeedii rag badan goodku ku casheeyey gacmaa lagu muquunsheeye xornimo noogumay garanne garee iyo guntani maalintay geesi suugu booday allaa noo gargaaraye xornimo noogumay garanne geeraaradeedii hashaan anigu gogoyey galool iyo mara iyo hashiikeediigu geylanshay gaajiyo harad badan hashaan ugu garaacayay goortuu sidkeedii ku ee galabta folqaday ayadoo candhada geejiso godolka sii daysay garaadnimaan lahayn bay la tahay waadka gaagixine annagoo ganta lahaa dhiciyo haysan qori gaban hashaanga daweyn uu libaaxuga gabon waayey inaan guray xawluga taga waa hal soo guray. Gabaygaasi ayaa Cabdillaahi Islaantima caday isaguo ku qiyaasay halgankii gobonimo doonka iyo sidii loogu soo dagaalamay ee aadka u dhibta badnayd iyo wixii loo dagaalamay inaan marnaba looga tegaynin si dhib yar.